duur wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka bandhigga ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed. qodobadeenu kusoo qaadan doono maanta barnaamijka bandhigga ciyaaraha waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta Manchester United oo markani doonaysa inay heshiiska u cusboonaysiiso mid ka mid ah xiddigaheeda ugu muhiimsan ee garoonka Old Trafford. xiriirka kubadda cagta ee dalka Brazil oo doonaya inuu kusii adkeeyo FIFA sidii loo ganaaxi lahaa qaar ka mid a kooxaha Premier League ka ciyaara, kuwaas oo u diiday dalka Brazil inay u ogolaadaan ciyaartooyda u ciyaarta inay u matalaan sareereebka koobka adduunka. sidoo kale qodobada barnaamijkeena bandhigga ciyaaraha qaybta ka noqon doona waxaa ka mid ah xidigii hore ee kooxaha Real Madrid iyo Arsenal, Mesut Ozil oo ku sugan waqtigani kooxda Turkishka ka ciyaarta ee Fenerbahce oo markani looga gacan haatinayo horyaalada MLS-ka dalkaasi Mareykanka iyo horyaalka dalkaasi Qatar. sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona barnaamijka bandhigga ciyaaraha daawadayaal David Luiz oo dalabkii labaad ka diiday kooxda kubadda cagta Olympic Marseille oo ku saabsan xidigan inuu heshiis la gaaro si ugu soo biiro kooxdaasi, isagoo taas beddelkeeda doorbidaya inuu mar kale dib ugu laabto horyaalka dalkiisa hooyo ee Brazil. Liverpool markani waxaa la soo warinayaa inay doonayso heshiis isdhaafsiya inay la gasho kooxda kubadda cagta AC Milan, kaasi oo ku saabsan xidig ka mid a kooxda kubadda cagta ee AC Milan. sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo markani war naxdin la keelaysa xiisihii ay u qabtay da'yarka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham, iyadoo kooxda Borussia war cad ka soo saartay mustaqbalka da'yarkeeda xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham. sidoo kale qodobada qaybta ka noqon doona barnaamijka bandhigga ciyaaraha daawadayaal waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid oo qorsheheeda labaad ka dhiganaysa Roberto Lewandowski haddii ay ku fashilanto weeryaanka kooxda Borussia Dortmund xidiga lagu magacaabo Erling Braut Haaland. sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal oo markani doonaysa inay suuqa ka raadiso xidig beddel u noqon kara haddii ay garoonkeeda iskaga dhaqaaqo xidiga lagu magacaabo Alexander Lacazette, kaasi oo loo arka xidiga uusan caddeyn mustaqbalkiisa garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka bandhigga ciyaaraha aad ku daawan doontaan iyo waxyaabihii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijka bandhigga ciyaaraha. waxaan ka marnaan doonin kulamadii xiisaha badnaa ee xalay laga ciyaaray sareereebka koobka adduunka, England oo waqti dambe barbarraac kala kulantay xulka qaranka Poland xilli Isbaanishka ay guul gaareen, sidoo kale Belgium ay guul dirqiya ka gaareen xulka qaranka Belarus. mar kale iyo barnaamijka bandhigga ciyaaraha daawadayaal. daawadayaal mar kale duur wanaagsan, waxaan si toos oo gudagelaynaa barnaamijkeena bandhigga ciyaaraha. aan ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Manchester United. kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la soo warinayaa inay doonayso inay heshiiska u cusboonaysiiso mid ka mid a xidigaheeda ugu muhiimsan ee garoonka Old Trafford. hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya inuu heshiiska u cusboonaysiiyo xidiga xulka qaranka Portugiiska kooxda kubadda cagta Manchester United ee Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester inay u cusboonaysiiso heshiiska kusii joogayo garoonka ee ku ciyaarta kooxdaasi ee Old Trafford Stadium. qadkani dhexe ayaa sanadii 2020-kii kooxda Manchester United uga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester United oo xidigani u dhaliyay 43 gool, sidoo kalena 25 gool oo xidigani ka caawiyay xidigaha saaxiibadiisa 83 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. xidigani ayaa xilli ciyaareedkani dhaliyay 3 gool horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska, 3 kulan uu ciyaaray kooxdiisa Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer ayaana doonaya inuu si wadajir uga faa'iidaysto xidigaha xulka qaranka Portugiiska ee kuwada sugan garoonka Old Trafford ee Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes, kuwaasi oo markani loo arko labada xidiga ee ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Red Devils. macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa sidoo kale doonaya xidiga khadka dhexe Paul Pogba inuu ku qanciyo sii joogitaankiisa garoonka Old Trafford, iyadoo xidigani xilli ciyaareedkani oo keliya ay ka harsantahay heshiiska uu ku joogo garoonka ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. dhanka kale, daayarka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Jordan Sancho ayaa sheegay inuu sugi laayahay inuu garoon la galo halyeega xulka qaranka Portugiiska xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Jordan Sancho ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee garoonka Old Trafford, iyadoo suuqii xagaaga xidigana uga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. xidigii hore ee kooxda kubadda cagta PSV ama Borussia Dortmund ayaa 3 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester, isagoo weli saameyn muuqata aan ku soo bandhigin garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto
kooxda kubadda cagta Manchester United taa beddelkeeda weeraryahanka cusub ee Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa kulankiisa ugu horreeya u safanaya Manchester maalinnimada Sabtida 11 Agoosto kulan kooxda kubadda cagta Manchester ee garoonka Newcastle kusoo dhoweyn doonto kooxda kubadda cagta ee garoonka Old Trafford kusoo dhoweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United Cristiano Ronaldo kulankaasi wuxuu noqonayaa kulankiisa ugu horreeya oo u safta kooxda kubadda cagta Manchester. Jordan Sancho ayaana sheegay inuu noqonayso riyo u rumowday inuu garoon la galo mid ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsanaa taariikhda kubadda cagta. intaas hadaynu kaga gudubno Manchester United daawadayaal, xiriirka kubadda cagta dalka Brazil ayaa la soo wariyay inay weli si aad ugu dhag yihiin dhowr kooxood oo ka ciyaarta gudaha horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Brazil ayaa la soo wariyay inay weli doonayaan inay FIFA u gudbiyaan dacwad kale oo ku saabsan sidii loo ganaax lahaa qaar ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Brazil ayay xusid mudan tahay inay u diideen kooxaha Premier League ka ciyaara in loo ogolaado inay u ciyaaraan qaar ka mid a xiddigaha ka ciyaara gudaha horyaalka Premier League, kooxaha Manchester United, Manchester City, Chelsea, Liverpool iyo Everton ayaa dhammaantood dacwad waxaa ka gudbiyey xiriirka kubadda cagta Brazil, iyagoo dacwad u gudbiyey hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ku saabsan in laga ganaaxo xiddigaha dalka Brazil u dhashay si xiddigahaasi kulamada ugu soo horreeya aysan u ciyaarin kooxaha ay ka tirsan yihiin kana ciyaara gudaha horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. kooxahani uu sida aadka u saameyn doona ganaaxani waxaa ka mid a labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool, kuwaasi oo ah labada kooxood ee ugu badan ee u ciyaaraan gudaha horyaalka Premier League xiddigaha u dhashay dalkaasi Brazil. Liverpool kulanka ugu soo horreysa waxay weyn doontaa xiddigaha Roberto Firmino, Fabinho iyo Alisson Becker, halka naadiga Manchester City ay weyn doonto xiddigaha kale ah Edinson Moraes, xiddiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. sidoo kale Chelsea ayaa weyn doonta xiddiga lagu magacaabo Thiago Silva, halka naadiga Everton ay weyn doonto daayarka reer Brazil ee Richarlison. naadiga kubadda cagta ee Leeds United ayaa sidoo kale weyn doonta xiddiga lagu magacaabo Rafinha, kaasi oo ka mid ah xiddigii xulka qaranka Brazil looga wacay inay u matalaan isla reebka koobka adduunka kulamadii xulalkooda ay la kala ciyaarayeen Argentina. sidoo kale xulka qaranka Brazil macalinka hogaamiyo Tite ayaa ka hadlay wararkani ku saabsan xiddigaha loo diidayo xulka qaranka Brazil inay u ciyaaraan iyadoo kooxaha Premier League ka ciyaara ay si aada uga cararayeen in xiddigaha u dhashay dalka Brazil haddii ay u soo ciyaaraan xulkooda ay seegaan kulamada ugu horreeya ee horyaalka Premier League, iyagoo taas beddelkeeda ka baaqsaday inay xiddigooda u fasaxaan dalkaasi Brazil si ay u soo matalaan xulkooda qaranka Brazil kulamada uu ka ciyaarayo isreereebka koobka adduunka, iyagoo xiddigaha laga wacay xulka qaranka Brazil ay ka mid ahaayeen Rafinha, Richarlison, Alisson Becker, Fabinho silamida Gabriel Jesus iyo Ederson Moraes, halka ciyaaryahan Roberto Firmino uu dhaawac uga maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhaawacii kasoo gaaray kulankii kooxdiisu Anfield Road ee kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. macalinka xulka qaranka Brazil ayaa taas beddelkeeda soo xushay xiddigo kale oo ka ciyaara gudaha horyaalka Brazil iyo horyaalada kale ee qaaradda Yurub si uu ugu buuxiyo boosaska ay ka maqan yihiin dhowr xiddig oo ka mid ah xiddigihii ugu muhiimsanaa ee xulka qaranka Brazil. Brazil iyo intaas haddaynu kaga gudubno daawadayaal, wararkii ku saabsanaa kooxaha Premier League-na Real Madrid waxaa la soo wariyay markani inay si aad u daneynayso inay dooqeeda labaad ka dhigato weeraryahanka reer Poland iyo kooxda Bayern Munich xiddiga lagu magacaabo Roberto Lewandowski. Roberto Lewandowski ayaa la soo wariyay inuu noqon doono qorshaha labaad ee hogaamiya kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Real ayaa si aad u daneynaysa daayarka reer Norwich xiddiga lagu magacaabo Erling Braut Haaland, kaasi oo loo arka xiddiga koowaad ee bartilmaameedka u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid suuqa kale iibsiga. kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana dooneysa 33 jirkan ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xiddiga lagu magacaabo Lewandowski inay ka dhigato 21 jirka reer Norwich beddelkiisa. dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in Real Madrid ay bala gaartay heshiis hordhaca daayarka reer Norwich ee kooxda Borussia Dortmund xiddiga lagu magacaabo Erling Braut Haaland. Express ayaa warineysa in Real Madrid ay diyaar u tahay inay xoojiso si walba ay ku adkeynayso weerarkeeda, iyadoo Kylian Mbappe iyo Erling Braut Haaland dooneysa inay ka dhigato labada xiddig ee ugu soo horreysa ee ka dooneyso suuqa kale iibsiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. goordho warar kale ayaa inoo soo socda daawadayaal.
daawadayaal barnaamijka bandhigga ciyaaraha ayaad weli daawanaysaan qaybihiisii hore aynu ku guda jirnaa barnaamijka bandhigga ciyaaraha. Wararkii ugu dambeeyey kooxaha ugu waaweyn qaaradda yurub laga qoray ayaa daawanaysaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la soo warinayaa inay baahi weyn u qabto xiddigka ciyaara dambeedka bidixkaasi oo doonaysa inay ka dhigato beddelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Mendy. Ciyaaryahan Benjamin Mendy ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City ka ganaaxan, taas beddelkeeda Manchester City waxay doonaysaa inay yeesho xidig buuxin kara booska uu baneeyey daafaca reer Faransa ee Benjamin Mendy. Manchester City ayaa la soo warinayaa xidigga uu calaamadeysan waqtigeena uu yahay xidigga xulka qaranka Spain iyo kooxda AC Milano Theo Hernandez, oo ay doonaysaa inay keento garoonka ay ku ciyaarto kooxda Manchester City ee Etihad Stadium. Daaficii hore kooxaha kubadda cagta Deportivo Alaves iyo naadiga Real Madrid xidigga lagu magacaabo Theo Hernandez ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay gorgortan kala gasho kooxda AC Milano sidii uu heli lahayd xidigga xulka qaranka Spain. Ciyaaryahankani ayaa noqon doona mid ka mid a xidigaha suuqa kala iibsiga ee jiilaalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay doonaysa inay kasoo qaadato suuqa kala iibsiga, iyadoo kooxda kubadda cagta AC Milan xidigan uu yahay xidigga ugu qaalisa xidigan uu yahay xidig ka mid a xidigaha ugu muhiimsan uu ku haysto hogaamiye Stefano Pioli garoonka ay ku ciyaarto kooxda AC Milano ee San Siro. Manchester City suuqii xagaaga ee dhowaan dhammaaday wuxuu ahayd kooxdii ugu qaalisaneed ee hal xidig lacag ka bixisa, iyadoo Jack Grealish kusoo qaadatay 100 milyan oo gidi oo ay ka keentay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidoo kale markani waxay doonaysaa mid ka mid a xidigii ugu qaalisanaa suuqa kala iibsiga January inay soo qaadato, iyadoo doonaysa Theo Hernandez inay keento Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxdani Manchester City. Wararka kale maanta ugu xiisaha badan wararka laga qoray waxaa ka mid a ciyaaraha daawadayaal. Daaficii hore kooxaha Chelsea, PSG iyo Arsenal David Luiz ayaa la soo warinayaa in dalab labaad uu ka diiday kooxda Olympic Marseille oo xidigani uu ku biiri lahaa. Olympic Marseille ayaa la soo warinayaa inay David Luiz u aragto xidig kusoo biiri kara kooxdooda, iyadoo xidigani uusan wax kooxa heshiis uusan kula jirin waqtigani. Heshiiskii uu xidigani Arsenal kula jira ayaa dhammaaday bishii Juun ee sanadan aynu ku guda jirnay 2020, iyadoo xidigani uu xor u yahay inuu ku biiro koox allaale kooxdii uu ka doonayo qaaradda Yurub. Sidoo kale xidigani ayaa la soo warinayaa inay u badan tahay inuu dib ugu laabto horyaalka dalkiisa hooyo ee Brazil, iyadoo daafacani reer Brazil loo arka xidiga ay uga soo dhammaatay ka ciyaarista horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waa tahay markaana Masuud Oosil haddaynu fiirina daawadayaal. Masuud Oosil kubad sameeyey hore kooxaha Real Madrid iyo naadiga Arsenal iyo xulka qaranka Germany ayaa la soo warinayaa inuu heshiis inuu dalabyo ka helayo kooxa ka kala dhisan horyaalada MLS-ka dalkaasi Mareykanka iyo horyaalka carbeed ee Qatar. Horyaalka Qatar ayaa laga si aada looga daneynayaa xidigii hore kooxaha Real Madrid iyo xulka qaranka Germany, sidoo kalena waqti fiican kusoo qaatay garoonka Flying Emirates ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mas-uud Ozil ayaa suuqii xagaaga ama suuqii January ee sanadan aynu ku guda jirno ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce oo ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalka Turkishka. 32 jirkani ayaana la soo warinayaa inuusan kusoo bandhigin qaab ciyaareed aad u qurux badan kooxda reer Turkish, iyadoo loo arko xidig ku fashilmay xidigani horyaalka dalkaasi Turkiga. Taas beddelkeeda MLS-ka iyo horyaalka Qatar ayaa doonaya xidigani xulka qaranka Germany inay soo qaataan. ASS Spanishka ka soo baxda ayaa warinaysa in Mas-uud Ozil ay suurtagal tahay inuu soo gabagabeeyo ka ciyaaristiisa horyaalka dalkaasi Turkiga. Qatar ayaa ayaamahani si aada uga horyaalka dalkaasi Qatar ayaamahani si aada u iibsanaya xidigaha ka ciyaara horyaalada qaaradda Yurub, iyadoo horyaalka dalkaasi Qatar xidigii ugu dambeeyey oo iskaga dhaqaaqa qaaradda Yurub kuna biira oo ahaa daaficii hore kooxda Tottenham Toby Alderweireld, kaasi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Al Duhail oo ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalka dalkaasi Qatar. Xidigani ayaana loo badinayaa inuu midkood ku biiri doono kooxda kubadda cagta Al Zed ama Al Duhail oo ka mid a kooxaha ugu waaweyn horyaalka dalka Qatar. MLS-ka sidoo kale dhowr kooxood ayuu calaamadeysan yahay kubad abuuraha xulka qaranka Germany xidigga lagu magacaabo Mas-uud Ozil. Waa tahay wararka kale maanta ugu xiisaha badan daawadayaal. Waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Liverpool markana haddaynu fiirino, Liverpool waxaa la soo warinayaa inay si aada u daneynayso inay lasoo wareegto xidigga lagu magacaabo Franka Kizaya. Franka Kizaya ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan, iyadoo xidigani uu ku guda jiro bilihiisi ugu dambeeyey heshiiska uu ku joogo garoonka ay ku ciyaarto AC Milan ee San Siro Stadium. Xidigga xulka qaranka Ivory Coast ayaa la soo warinayaa inuusan daneynayn inuu cusbooneysiiyo heshiiskiisa kooxda AC Milan, taas beddelkeeda uu doonayo inuu ka baxo horyaalka Serie A ee dalkaasi Talyaaniga oo xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafoo dhan uu ku sugnaa
xidiga xulka qaranka Ivory Coast qadkii dhexe hore ee kooxda Atlanta ayaa la soo wariyay markan inuu bartilmaameed buuxda u yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. AC Milan ayaa xidigan u soo bandhigtay heshiis cusub, sidoo kalena diyaar u ah inuu u kordhiyo mushaarka uu ka qaato garoonka San Siro, iyadoo kooxda kubadda cagta AC Milano ee xidigan diyaar u leh adduun lacageed oo gaaraya 6.5 milyan oo gani ama 6.5 milyan oo yuuro inuu ka qaato sanad walba garoonka ee ku ciyaarto kooxda AC Milan. Naadiga Paris ayaa la soo wariyay xidigan inay doonayso inay mushaar aad u sarreeya ay ku soo jiidato, iyadoo diyaar u ah inay sanad walba garoonkeeda ka siiso 8 milyan oo yuuro, sidoo kalena 2 milyan oo kani 2 milyan oo kale uu xidigan u heli doono gun ahaan, taasi oo ku xirnaan doonta qaab ciyaareedka xidiga xulka qaranka Ivory Coast oo ku soo bandhiga kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Dhanka kale, Liverpool waxaa la soo wariyay inay AC Milan diyaar ula tahay inay la gasho heshiis isdhaafsi ah, kaasi oo ah sidii uu heli lahaa Franca Kizaya. Franca Kizaya ay doonaysaa inay kasoo qaadato iyadoo diyaar u ah, sida wararku sheegayaan, inay ku wareejiso xidigii hore ee kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Thiago Alcantara oo 30 jir ayaa loo arkaa inuu qayb ka noqon karo heshiiska Franca Kizaya oo ku imaanaya garoonka Anfield Road, iyadoo Liverpool doonaysa inay Franca Kizaya ay ku bedelato Thiago Alcantara, kaasi oo ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Wararka kale maanta ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah ciyaaraha laga qoraya daawadayaal. Liverpool ayaa la soo wariyay inay lacag gaaraysa 20 milyan oo yuuro, una dhiganta 17 milyan oo gini ay ka heli doonto ciyaaryahankeedii hore ee Philippe Coutinho. Naadiga Liverpool ayaa la soo wariyay inay si aad iskugu diyaarinaysa inay kasoo qaadato Barcelona adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan oo yuuro, sidoo kalena oo dhiganta 17 milyan oo gani oo ku saabsan qayb ka mid ah heshiiska oo ugu biiray Philippe Coutinho kooxda kubadda cagta Barcelona suuqii January ee sanadii 2018. Heshiiskii uu xidigan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadii 2018 ayaa waxaa qayb weyn ka ahayd in xidigan haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona uuna u ciyaaro 100 kulan ee xidigan naadiga Barcelona ka bixin doonto adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan oo yuuro, una dhiganta 17 milyan oo gani. Barcelona ayuu waqtigan u ciyaaray Philippe Coutinho 90 kulan, iyadoo xidigani oo markana wixii ka dambeeyay diyaar u yahay inuu u safto kulan alaala kooxdiisa Barcelona kulankii ay ka ciyaarayso tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub, iyadoo xidigani uu dhawaan dhaawac ka soo laabtay. Liverpool haddii 10 kulan uu xidigani Barcelona u ciyaaro adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan ayay jeebka ku ridan doontaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Warar kale ayaa daawadayaal goor dhow inoo soo socda. daawadayaal, barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaa daawanaysaan qaybihiisii dambe ee barnaamijka aynu ku sii dhawaanaynaa. Arsenal waxaa la soo wariyay markan inay dheendheenayso weeraryahan ka xulka Morocco iyo kooxda Sevilla xidiga lagu magacaabo Nesiri. Yusuf Nesiri ayaa doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa kala iibsiga haddii uu furmo inay kala xaajooto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sevilla. Xidiga lagu magacaabo Yusuf Nesiri ayaa bartilmaameed weyn u ah dhowr kooxood oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League, iyadoo la 24 jirkan markana uu soo jiidanayo indhaha taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa doonaysa markani inay beddel uga dhigto xidiga lagu magacaabo Alexander Lacazette, kaasi oo loo arko xidiga uusan cadeyn mustaqbalkiisa garoonka Fly Emirates, iyadoo xidiga xulka qaranka Faransa beddelkiisa loo arko ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf Nesiri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Dhanka kale, Paris ayaa la soo wariyay inay weli aysan ka harin xiisaha ay u qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Rudiger, kaasi oo ka mid ah daafacyada kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka Germany. 28 jirka lagu magacaabo Antonio Rudiger ayay doonaysa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris inay yeesho suuqa kala iibsiga ee xagaaga sanadda 2022, iyadoo xidigani loo arka xidig iskaga bixi kara garoonka ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea xidigani weli miisan u soo bandhigin wax heshiis ah oo xidigani doonayaan maamulka ugu sarreeya inuu kordhiyo si uu sii joogo garoonka Stamford Bridge. Taa beddelkeeda, xidigani ayaa ku sii dhawaanaya dhammaadka qandaraaskiisa garoonka ay ku ciyaarto naadiga Chelsea ee Stamford Bridge
باريس ayaa doonaysay inay ka faa'iideysato xidiga xulka qaranka Germany. Manchester United waxa la soo wariyay inay ka dhigayso saxiixeed ugu horeeya suuqa kaliibsiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Daayirka Ingiriiska ayaa soo jeedinaya indhaha macalin Ole Gunnar Solskjaer iyadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice ay doonayso kooxda kubadda cagta Manchester inay ka dhigto saxiixeed ugu horeeya. Manchester Evening News ayaa qoraysa in loo arko Declan Rice mid ka mid ah saxiixiyada ugu muhiimsanaa ee Ole Gunnar Solskjaer uu sameeyay intii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya inuu si aad u xoojiyo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester ay u aragto xidiga ay ku buuxin karto qadkeeda dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa tahay markaana Jude Bellingham ayaa la soo wariyay inuu heshiis la gaaray kooxdiisa Borussia, kaasi oo ku saabsan sida uu sii joogi lahaa garoonka Signal Iduna Park ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa bartilmaameed weyn u ah kooxda kubadda cagta Liverpool maalmihii la soo dhaafay, iyadoo shalay war soo baxay uu sheegay in Liverpool ay doonayso inay ka dhigto xidiga ugu qaalisan taariikhda kooxdan ee la soo wareegto daayarkani xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham. Ciyaaryahankani ayaa sanadii 2020-kii ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia adduun lacageed oo gaaraya 25 milyan oo gini, iyadoo markani xidigani uu soo bandhigayay qaab ciyaareed aad u qurux badan. Xidigani ayaa hal gool u dhaliyay xilli ciyaareedkani kooxdiisa Borussia, sidoo kalena 3 gool caawiya ka ahaa 5 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Borussia ayaana doonaysa Jude Bellingham inay ku siyaayso garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Borussia ee Signal Iduna Park. Waa tahay daawadayaal, qaybihii u dambeeyay ee barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaynu isla soo gaarnay kulamadii xiisaha badnaa ee xalay laga ciyaaray isreereebka koobka adduunka. Haddaynu fiirino, Greek ayaa la ciyaaray xulka qaranka Sweden isagoo uga adkaaday 2-2. Xulka qaranka lagu magacaabo Spain wuxuu 2-1 uga adkaaday xulka qaranka Kosovo. Sidoo kale Belgium wuxuu 2-1 uga adkaaday xulka qaranka Belarus. Ciyaar xiisa badneed waxay dhex martay 2 xul ee Poland iyo xulka qaranka Ingiriiska. Poland iyo Ingiriiska ciyaartoodu waxay ku soo dhammaatay 2-2, iyadoo gool ay loo hormareen xulka qaranka Ingiriiska u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane. Balse xulka qaranka Poland ayaa la yimid qaybihii ugu dambeeyay ee ciyaarta goolka barbardhaca. Ciyaartani ayaana ku soo dhammaatay 2-2, ciyaar xiisa badneed oo ka tirsaneed isreereebka koobka adduunka. Mudan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka bandhiga ciyaaraha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigu waa Farxaan Salaad ayaa idin tabinayay. Farsamada waxaa ku jiray Nasteexo. intaynu ku kulmayna barnaamijkan, barnaamij xiga sidaas iyo nabadgelyo.